waa cabdiqani maxamuud caateeye waana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga somalilan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kormeer ku marayey deegaano ka tirsan gobolka awdal isaga oo si gaara usoo kormeeray xarumaha ciidamada milatariga ee somalilan ee ka tirsan degmooyinka gobolka awdal wasiirka gaashaandhigga ayaa isagu warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka garaya cawl ee galbeedka somalilan waxaana uu ka warbixiyey safarkiisa inaan u kuurgalno ciidanka ragga jamhuuriyadda Soomaaliland goob kastuu dalka ka joogo waxaanu ka bilownay socodka tuulada Fuguxo oo u degan yihiin ciidan urur la yiraahdo Horseed waxaanu marnay degmada Luqhaya oo waxaanu u dhaafnay magaalada Abaaga Bariisle waxaanu soo marnay Geerisa oo ah saldhigii koowaad ciidanka ragga halka laga maamuliyay xaruntiisii tahay waxaanu marnay madax dadley waxaanu marnay degmada Xariirad waxaanu soo marnay hubka dhigista ciidanka ee degmada Boorama waxaanu u tagnay guutada 19aad ciidan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isla Boorama ah waxaanu imanay aaga ciidanka galbeed taliska ciidanka aaga galbeed ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Gorya Cawl oo nagu soo dhameeyeen saraakiishii ciidan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo degan yihiin guutada gabadiid iyo hurun kamid ah taliska hoos tagta marka dhammaan ciidankaasoo dhanay dhammaantood way wanaagsanaayeen aadna way dadaalayeen heeganna way ku wada jireen difaaca dalkooga mar walba oo diyaar iyagoo ka shaqeynaya inay ka ilaaliyaan dhulka ballaadhan ee arkaysid cadow kasto xadadka laba xadadba uu ah inay ilaalinayaan waa ciidan u diyaara mar walba mashaakil kasta oo iman kara ka ilaalinaya Axmed Diriyaciil Tire wararka warbaahinta SBC Boorama